sababtoo ah hal x ma qabi, laba x ma qabi, saddex x ma qabi, qof dhan weynoo ilaahay intaana soo ekeysiya ahee. Hadda ma hala soo shukaansada, mise labada soo shukaansada, runta inuu isku sheegaa fiican. Saddex qof youtube-ka ka saara hadii la idhihi lahaa, number 1 waxaa ka saari lahaa Liicad. Waa amaana, horta hadaa dhaho nin xe ahaa waaba khaladay bay ugu tahay, xoob ahaasee u amaana hadii inuu rajcatuni dhahaa laga yaabaa mugti hadduu ammaantay maqlo. Marka niyahow niyahow adduunka meeshaa ka joogtid bay maqal kuma ammaani rabo koode, waxa ahayd baan kuu sheegay. Sax kan koowaad aboorta aad u foolxumo badnaa. Assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waa idin salaamay Soomaali weyn meel baad uga joogsan. Waa aniga oo halka daawanaysa oo soo fashal isku noqso wanaagsan. Maanta ana video saacadan goos waartan jilaalkay maanta waxa maad ku ah walaashay macaan Safa Beauty, waxa ka soo qayb gashay trick wishinkii aan qofalba soo qabanay. Hadda idin qadkeena ugu jirta inshaallah idan soo dhaweyna walaashay macaan qors ku soo dhawo. Waa mahadsantaa walaalkay Uzil. Marka hore asxaabtii adigoo dhan waxay idin leeyahay assalaamu calaykum. Haddee maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad channelkaaga kasoo muuqdo, aa idin soo wada booqdo. Waxaana rajaynayaa dee su'aalaha in liigu adkeydin oo haddee insha allah bal wax fudud leh lii dhiibo. Ma fahantay dadna yaa jarjarin, aniga nin hadhow waa lii soo jarjaraya. Bal marka waxaa rajaynaa insha allah su'aalaha in marka hore liiga soo qafiifiyo. Marka aad iyo aad ugu maasanta insha allah su'aalaha waa lagu qafiifi doonaa. Ma fahantay waxyaaro iska qurux badan waa insha allah adiga ka dhigid leh waa infaan su'aalooyinka hadda halii naxariista maya buugga naxariista leh halii fiiriyo bal kuwa xanuun xanuun leh ii diibin bal ka taxadar waxyar oo fudeed fudeed leh ii diibin insha allah diyaar waa su'aalooyinka si guud galeyna. Marka diyaar tahay aan filano diyaar ah diyaar caloosha ay badbado say dhaqso soo tuur wax leh soo tuur. Okay, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay saddex waxyaalood aad dadka social media ku jira aad ku necbtahay, mina sheegi kartaa? Saddex waxyaalood oo dadka social media ku jira aad ku necbahay. Okay, tan koowaad, qofka horta aad u war badan ma jecli. Dad social media ku jira badan oo waxaa jira warkooda loo dulqaadan karin, dadka warka badan ma jecli. Sax. Tan labaad, dadka aan dhahayo ma jecli waxaa waaye dadka oo inay shaqadooda kasoo tagaan shaqooyinka dadow ka hadlayaan ma jecli. Hooshaada qabso hoosha dadow iska daa. Labo. Sax. Saddex maano. Tan saddexaad waxaa waa lamaanayaasha dhan way iga masiirsiyaa. Lamaano dhan waa tuura ani. Dadka janaalayaasha lamaanaha imaarag social media. Dee way iga masiirsiyaan dee cilad kale kuma tuuraay, laakiin kastoo masiir dee lamaano ma haysta maano. Marka lamaano markaad deer aa fiirsanayo kisto caloolxuma caloolxuma dareemaa. Laakiin lamaano wuu iska fiican mugtay waaye aad isaastay ma adin lamaan ana hos lamaana ay aakeetii. Waa zaaid dee haddaba ma necbani, laakiin waxaa waaye la kisto anaa misir dareemo dee adi anaa misir dareemo. Adina kenso. Lamaanayaal fiirsanaya. Adina kenso lamaanahaaga. Kenso? Haa. Insha allah wuu iska imaan doonaa. Wuu iska imaan doonaa insha allah. Insha allah insha allah. Wuu iska imaan doonaa. Haa insha allah wuu iska imaanaa. Marka okay, haddana su'aasha labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad waxay tahay saddex waxyaalood aad ragu xulan lahayd, miyaad sheegi kartaa? Wallaahi horta ragga badankooda maadaama dabeecadaha kastoo kala duwan yihiin, ani safa ahaan waxaa xulan lahaa horta kow qof social media ka maqan inuu yahay. Sax. Duqiga koowaad waa. Sax. Kow inuu qof social media ka maqan oo yahay oo social media lagu arkin oo laga yaqaanin. Tan labaad qof oo hadee familkiisa iyo reerkiisa wax walba oo qofka kale uu u yahay qof kale aad u qadarinayo inuu ahaado. Sax. Dee tan kaleetana qof hadaa qadarinaysid ba hadee fahankii oo safa aad ku fahmi lahaydna inaad leedahay waa maanta. Waa waree taasid waxa waaye. That's another level way. Amigayga maya dee dooqiga la ka dheelooyo ama maadaama dooqiga ka dheelooyo oo nin noocaas camal gacanta ku sameysa liidihi lahaa, kaas camal gacanta aanan ku sameysa lahaa. Waa tuutuusisa lahaa meeloo ka qaldan yahay xataa iska hagaajin lahaa. Lacallaa dow jiri lahayna. Haddaba wuu jiraa, haddaba ma jiro ku dhahay, haddaba wuu jiraa adduunka gees loo uga jiraa. Adduunka gees loo uga jiraa raadis loo iga rabaa bes. Haye maqal maqal ma jiraa. Haye maqal ma jiraa, waa ujeedii moho raadis loo baahay. Maya taasna waa imaanay adi tartiib tartiib waa isug, taasna adduu ilaahay iska keeno ayadan insha allah waa la gaaraa waa imaanay. Insha allah insha allah. Waxa qaar ku jira ilaahay ana wada waafajiyo dhammaanteenaba.
ها وي خير كجرا الى انا ودواف جمت كل وي سو داه خير كجرا صحابتا والله تاسع بين الحين نيدا كل سنه انا ها وي سو داه خير كجرا مركا ان شاء الله وايمانين ان شاء الله ان شاء الله مركا سؤال شد حتى والله حب هاد سامع كدح بحيميا يا ها على شيء حنونو زي ايبوس بايبوس ديارو اوكي ماشي كاد كاميرا وان موجيه اوكي سؤال شد حتى كويدنا وحيت تهي صدح وحيرت اتكون عبنات اكس كاي منو شي كرتها يا لو دو اكس كي يكون عبنايا ها وامانه هرتا دا دو نين اكس اي اها وا خلد اي بيو تها اكس او اها سي و امانه حد انه رجعتني دها لا يا با مقتها دو امانتي مخلو مركا نيهو نيهو ادونك ميشا كجوكتد بي مقل كما اماني ربو كوده اها هاد بان كو شيغي هم صح كن جواد ابورت اد او فول حمو بدنا ايه هذيك اللي رجعت دنو إذا موكت يا دا أمانو صح أبو آلا أفضل حمو بدنا دو إسكو كاك دي بجيري أي مثل أنت وحبن يدنا إسكو حمينين تنكلا تمو بقى دي إيقل مين بو لابد السؤال كواد بتاسوا تنكلا كواد مي إيقل مين آلا أفضل حمو بدنا حشك اللي زد حدا دوكو شايين هاي سديلي يا معاوة إنو على باش تحد تنكلا تسد حد أبو نين حن بقى هذا اسكت داو حايتين تسكت بدنا دا كاشا واس دلي عاوي لا اله الا الله كيس اسلو قال لي ودبنيا الهي وحالي ايه ترتيب وتر اسدق ما فيديو قم داوانا ايو صوتا اه نمانك وحالا هدي لا اما انا رجعتم بيدتك اسكت هاني مركا بابي اوكي ديار واي وحسن كفتهم وايا دتك هاي ودرين وحس كفتهم وايا دتك هاي ودرين انا ادي هدلو سما انا ما هدلو هل اكس ما قبي لبا اكس ما قبي صدح اكس ما قبي قف دون ويرو الى انت نسو اكسيا اه ايه هاد ما هلا صاشو كان سد مسلبا صاشو كان سد رونت انو اسكو شيغا في عن وحا وا درسن او ميل كو خريسن هاد مد كستع قدد هاي اسكو ديلين درسناتين هدا ايدي شيغ ويا هاد يومتين بس انت اسكو اوكي انت اسكو اوكي انو سو فاهين ابو next انت انكب ابو next وقلب مقو انت انكب بعد اديك على الحمه بس لا تنقي اوكي شو اش افراد اكو يدنا وحيد تاي حدي لو قولي لا سدح قف يوتيوب كسار يا كسار لهد سدح قف يوتيوب كسار دي لي دي لا نمبر 1 حق كسار لها لي عبد كو نمبر 2 اذا كسار لا واي يعني وسرسه فيري سؤال شو حد تري صواب مالها صح؟ هي فيري هاد أذيع مركو ريتو لي عطا شيء صواب ما يوديني أذاك شيء سه صواب هي أنا واي يدلس خف كورسنا أنا هاد هي واي يدلس ولا لي معاني ددوال دلاية فيري كم الدلين فيري دلو مش ميال ودك أكسار اللي هذا واب دلو محد أنت تسارو أكسار اللي هالك هنلو يا دل إسارو أبوك الدور ديوز الفيلم هي أنا مو كدلين جست يوتيوب كم كسارين ده يوتيوب ك يوتيوب كو ما خلنتي تو حاد وقل منه حمان ما هو حاد وقل منها وحتها دتك او وحاتها هاي او كستو لين عفني جماعة إذن لين عفني جا التهين أدي يو لي عات يو سو مرك إذن كعمل سوشيال ميديا إني لقب حيو أو ميل نروح هستكو قرح بدنا لهذا أوكي إن سوشيال ميديا إني لك أنا ما متى كنت حادنا يو نخون كرا إن سوشيال ميديا إني لقى خريوك في عندي كنت سد حادا اسكي جس قرا يا عليك شيء انا هذا نقولين بو اوكي قفك سدحادنا حواي ادريس العبد ادريس ولا لا ادريس العبد ما نوغو دارستي ادريس العبد ما نوغو دارستي اسمع ادي نوغو دارسته ما ها انت انا وحا اتري ددكا كساري لهي وكليا هذا ددكا كساري لهانا وايدين شيغي وما قلنتين ابو صوتو ادد او وحا تيهين ان هدا سدح دينا بو هدارنت كهالو اني اهانتي فنياتهين ضدك سو جيدتين قص الكيني هذا الكينة عنا قال هو هسا مركز دساس دراد هذا أنا هدي هذا أو ست حدينا مت كم أمارك تمانت أديارين لها هذا أديارين لها واكبح لها سوشيال ميديا صوت أولي هو قبسنا هدوتي أوكي وانو شو عتام لي كرتا قبسنا فيري سوشيال ميديا كجرتا ناقصتا إلى كالم الربي إن أنا كل اللي يكو يشتار وأبو معانو بليز سوشيال ميديا إيجا قصدي أوكي من داس نوع فاين سوشيال ميديا كبحسنا أوكي من داس نوع فاين هذا سؤال شكل أكو يدينا واحد هاي سادي لو دي حلو سدح فنانة يا حلو الله هاد فنانين أدا وجعشة سدح فنانة حلو اللي دي الهايا سدح فنان لنبوان وحا حلو الله هاي السلطان سيرا
iskalaati sidoo kale waa xulan lahaa lawa haddii number 3 na waa igu yareysa laakiin hadda inta iska badin lahayd dad kale too badan waa xulan lahaa number 3 dad badan aan listii ugu jiro laakiin yaa kala doorana marka ma inta aad jeceshahay bisarna inoo sheekeliye haddii waa igu yareysa ay waa kan saddexaad kamar sudani gadaalan kaaga badinaa dib malaan inkastoo ay ka badan yihiin waa igu yareysa saddexda xabbo laakiin saddexdooda waa qaadan lahaa okay hadda sultan sedar aad ku doorto sax heesiis hal ka mid ah minoo qaadi kartaa aad u jeceshahay yaa haa hee astaghfirullah may raali noqo maya indaas ne kaftana ahayd waya taas ka raali noqda ani dhinaca cudka oo haa oo kuma fiicni dee dad badana caawa dhagaha xanuunayo qandhanayo waa idin jeclahay marigu inaad dhagaha idinka rido marka igu qaata waa idintooda maasha allah qaata anu saane dhib malahan taasina waxay ahayd walaashay macaan safa beauty oo maanta janaalkayga soo qayb gashay barnaamijka aawaday walaal macaan waxaa kulahay thank you so much sidaada waqtiga quruxda badan ay noo siisay yacni haddana maasha allah jawaabooyinka qurux badan aa dhibtay aadada ugu faraxsan waxaa kulahay thank you so much kun iyo kow jeer intaasi inka badan waa isku leynahaa walaalkay haddii asxaabtaada dhammaanne waa idin wada salaamayaa mar kaleeto haddii maanta videogeen intuu ku ogyaa iyo programkeena mar kaleeto waa kulmi doonaa insha allah waxaa u maleynaa ozil inuu wax kaleetana keeni doono wuxuu waxaan usoo dooqay wax yar maaha fikradaada wallahi meel xunaa dadka kasoo qabata laakiin insha allah wax intaani wax ka badanna waa kaa sugeynaa walaalkay waxaa kuleeyaa waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo maanta channelkaaga uga soo muuqday adi macal asxaabtaada waxaa idin leeyahay mar kale mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulanti dambo oo qurux badan maasha allah wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ugu mahadsan tahay marka insha allah barnaamijkeena intaas oo ku ekaayay insha allah dad badanna waa soo qaban doonaa qofka adiga aa u baahantahay ama dad kale aa u baahantahay commentiga noogu soo reeb inshaallah saa usoo wada qaban qof walba idin keena haduu ilaah yiraahdo marka insha allah video intaa kusoo gabagabeynaa waxaa idin leeyahay videogan video kaxi sidaan iyo nabadgelyo.